The Chant! Taliyaha ciidamada xooga dalka sareeyay guto oo waa Yusuf Raage oo ku jira safar uu ku marayo xarumaha ciidamada xooga dalka ee deegaanka Galmudugga ayaa maanta dhagax dhigay qayb ka mid ah dhismaha xarunta taliska guud ee qaybta 22aad oo fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha qaybta 22aad General Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad General Mas'uud Maxamed Warsame ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga guriyaha taliyaha qaybta iyo kan taliyaha xigeenka oo ka mid ah dhismayaasha ugu muhiimsan taliska qaybta. Hirgelinta qaybaha cusub ee ku biiraya xarumaha shaqeynaya ee qaybta 22aad ayaa ahmiyad u leh taliska, waxaana dib u dhiska qaybahan muhiimka ah ee xarunta qaybta 22aad ka mahad celiyey taliyaha qaybta General Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdi Qooje. Halkan aan taagannahay waa gurigii loogu talagalay taliyaha qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliya xigeenka ama maanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guriga naga dambeeya muddan badan bay xoogaha burbura ka muuqday. Waxaan halkan maanta noo ah sharaf iyo karaamo in taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nagu soo booqday. Aan rabnana inaan ka codsano in naloo dhiso oo loo dayactiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cid walba oo u shaqeyn jirtay ugu shaqeeya xafiiskan kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkan ka shaqeyn doontana ay ku shaqeysaa dilaahidmo. Guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Quruw ayaa ballan qaaday ka maamul ahaan inay gacan ku siin doonaan ciidamada xoogga dalka dhismaha xaruntan, waxaana uu digniin u diray dadka isku dayaya inay degaan xarumaha ciidamada xoogga. Sidoo kale waxaan dadweynaha usoo jeedinaa xoryaha ciidanka in la nabadgeliyo. Dhulka horaan war uga soo jeedinay dhul aan maamulka warqabin ma la dhisan karo, mana ogolaanayno. Laakiin gaar ahaan meelaha u asteensan xeryaha ciidamada in laga leexdo la nabadgeliyo. Qofkii aan ciidanka ahayn ama hay-adaha ku lug leh oo qaybtaas iyagu iskale aan ahayn oo hadda ka bacdi aanu ku qabanno iyagoo maaragtay xeryaha ciidanka ama meesha deegaanada u ah ciidanka guryo ha noqoto wax walba ha noqoto iyadoo maaragtay hawl ka haysata waxaa la mari doonaa sharciga haddii la yiraahdo, mana la ogolaan doono. Marka runtu waa ku ammaanayaa taliyaha xoogga inuu maaragtay meeshan maanta dhagax dhiggan asagoo qaybta koowaad ka yahay dib u howlgelinta guryahana uu hogaamin doono haddii la yiraahdo. Annaguna waa ku garab siinaynaa hay-ad kasta, waxaan usoo jeedinaynaa inay qaybta iyadu ay lahayd ay dayac u tirato. Dadkana dhammaan waxaan usoo jeedinaynaa in ay nabadgeliyaan xeryaha ciidamada, gaar ahaan kuwa xoogga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka sareeyay guutooda waa Yusuf Raage oo ka hadlay ahmiyadda xeryaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ay leeyihiin ayaa ballan qaaday in dhismaha xarumahan cusub uu bilow u noqonayo in dib loo wada dhiso guud ahaanba xeryaha kale. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan aan ku dhagax dhigno gurigii taliyaha qaybta iyo abaanduulihii qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo runtii uu aada u saameeyey burburkii dalka soo maray. Indheenuna ay hayaan runtii waxyaabaha ka muuqda, horena ay runtii waxyaabo yaryar oo dayactira oo loogu sameeyey sida indheenuna hayaan. Aad iyo aad ayay sharaf weynoogu tahay inaan maanta dhagax dhigno. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa waqti kooban in ay muxuu ahaa ii sheege dib ay u howlgeli doonto noqona doonto xarumaha runtii muhiimka u ah saraakiisha ama taliska qaybta muxuu ahaa ii sheege 22aad iyo taliyaheedaba u noqon doontaa hoygii iyo xarumihii ay muxuu ahaa ii sheege ka shaqo geli lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa intaa markaa intaa uga gudbo inaan uga faa'iidaysto fursadan guddoomiyahan runtii aan ku ammaano degmadan aan joogno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 22aad waxay ku lahaayeen xarumo aada u badan oo kala duwan oo runtii aan halkan haddana kaana magacyaheeda ku soo koobi karin. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed ee halkan degan si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fursad uu ugu helo dhulka uu lahaa iyo xarumihii uu lahaa inuu ku shaqeysto si uu ugu guto waajibaadkiisa shaqo, uguna hagaagaan meelihii lagu shaqeyn lahay, in ay nagu gacan siiyaan meelaha bannaana inaan muxuu ahaa ii sheegay hadda wixii ka dambeeya aan la gelin meelaha hadda la degan yahana inta degan inay kasii tabaabusheystaan, maadaama anaguna aan ugu jirno diyaar garow iyo sidii aan dib ugu shaqeyn lahayn ugu howlgelin lahayn xarumaheen.
xarunta taliska qaybta 12aad ee magaalada Dhuusamareeb oo horey dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyay ayaa ka dib dhismaha guriyahan cusub ee ku biiraya taliska dib u soo ceshan doonta xariyaha kale ee ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay iyo kuwa ku jira gacmaha aan ahayn kuwa xoogga dalka waxaana dhagax dhigin ka dib taliyaha ciidamada xoogga dalka uu kormeeray qaar ka mid ah xariyaha kale sida xerada gaadiidka ciidanka ee ku taal bartamaha magaalada Dhuusamareeb عبدالله ورسوم رب الله سمال نيوز تي في رسوم رب